waxaa maalintii daraata ahayd magaalada Wajala lagu qabtay laba kamid ah dagaalyahamada kuwanta ay ka dagaalamay magaalada Laascaanood kuwaas oo markii dambana la sheegay in dawladdu sii deysay Ibrahim waa maxay sababta loo sii daayay labada nin ayadoo la hubo cadeymana lahayo inay yihiin dadka ka dagaalamay magaalada Laascaanood Sidoo kale waa runta ilaa shalay warbaahinta ku jirtay in laba nin oo labaduba ku soo dagaalamay Laascaanood lagu qabtay halkan Wajale la baaray cadeymo laga helay ku filan haddana la sii daayay fiidiyowyadii ay ku dagaalamayeen ama ay ka mid ahaayeen halkaa dagaalka ka socda qayb ka ahaayeen waa la hayay haddana waa la sii daayay runtii dowladdeena imika jirtaa dhaliisha ugu weynay leedahay waxa weeyaan way xidha way soo deysa taasina waata dowladnimada meesha ka saaraysa in la kala baqo in sharci jiro in dembiyirihii uu xargii ka baqo ay xitaa meesha ka baxaysa taas hadday meesha ka baxdana ee dowladnimo ma jirto waanata maanta aynu arkayna ee qof waliba arkayo ninkii wax dilay isagii uu soo hanjabay dalka geystay in duhurka cad ee baabuurka lagu dhacay magaalooyinka in nin waliba wuxuu doono uu samaynayo ka sababtay waa baqa aan laga baqanayn dowladnimadii maanta ka hor waramay dhacay taasoo kale waxaana sababaysa in dadka dembiga gala ee lagu xukumo iyo kuwa aan lagu xukumin xukunsugayaashaaba odayaal dowladdii ka soo deynayaan oo iyana ay ka aqbalayso taasaa meesha ka saarayso sababaysa mashaakil kan oo dhan waana mid khasaare weyn dalka iyo dadkaba ku ah iyo dowladnimadaba taas waa taa nimankan la xidhaa la sii daayay niman markii horeba reboortkooda la hayay anagu sutagaarsaanahaan reboortkooda waa haynay waa ogeyn kuwan la qabtay dhowr kalaba oo joogaska jira inay u joogaan in loo soo diray Soomaaliya oo mashaakil ka sameeyaan loo soo diray ayaan ogeyn nimankii aan ogeyn oo dowladdii u soo galay inay haddana dowladdu sii deyso waa wax maskaxda ka weyn waana ceeb dul taalla dowladda ciddii lahaydna samaysana in lagula xisaabtamo oo aan lagaga hadhin ayaa sax noqonaysa haddii kale ee wuxuu dhan baa ka kac noqonaya dowladnimada ka kac noqonaysa ninka oog lagu hor joogo ee xabaduudi ka dhaxayso inta kuu soo galay haddana aad sii daysi waa arrin afka ka weyn wax la qaadan karo bini aadan ku laqi karana runtii maaha ciddii samaysa waa lagula xisaabtamo shaqayn mayso socon mayso hebel baa wasteeyey inta dowladnimadeenu sidaan tahay ee hebel lagu qiimeynayo qof dembi galayna wallahi baanay geed kala gaadhay khasaaraha ugu weyn cidda dowladda xukumaysa ayay ku dhacaysa oo cidda xukunta waa ay doonta mashaakilka aynu kaga badbaadnay ee dowladnimadeenu ka badbaaday waxa weeyaan maantana aynu garanaysa khatarteeda lihi waxa weeyaan waxa la dhex galay farmaajo dowladdiisii waxay noo sheegtay inay dhexgali doonto sistemkii noo dhan waxaa la dhexgalay saxaafadeenna gacanta lagu dhigay culimadu gacanta la geliyey xaggooda la socotaa hogaamiye dhaqameedkii gacanta lagu dhigay haddii alla kuu run yahay waanu gacan galay saxaafadii culimadii hogaamiye dhaqameedkii sistemkii dowladnimada lagu jiraa ciidamadii waa la dhexgalay waxaasoo dhan haddii aad eegatana dee dadku halkaa kugu soo galaya in badan baa ka qaylinay dhowr sanadood imkuwa ka qaylinay waxaa alla waxaan ka qaylinayna way wada dhaceen inta dhagooma yeela haddana kama quusano dee intaan awoodi karaa waa intaasun daad kugu soo socda iyo xog badanood ogtahay ood arkayso dee kama adkaysan kartid marka inta aan anagu awoodi karnaa waa intaa qaladka halkaa ka dhacayna waxaa sax ah inaan lagaga hadhin ee lagula xisaabtamo cidii samaysa.